KNN kusoo dhawaada xubinta maanta kale maxaa dunida ka dhacay waa maalin arbaca taariikhdu waa 27ka bisha October sanadka 2022ka waa maalinta 300aad ee sanadka waxana sanadka ka harsan 65 cisho hadii Allah awood dal raali ka noqdo dhacdooyinka maanta kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta kale sanadkii 2006 maxkamadii Islaamka ayaa magaalada Muqdisho ka sameeyay banaanbax lagu tilmaamay inuu jihaad doon ahaa maanta kale sanadkii 2008 Sheikh Mukhtar Robo Abu Mansur oo xilligaas ahaa afayeenka Al Shabaab ayaa sheegay in ururkoodu ka hor yimaadeen heshiis sanadkaas magaalada Jabuuti ay ku gaareen dawladda ku meel gaar ka hayd isbahaysiga dib u xoreynta sidoo kale isla maalintaas wadaadka kale ee la yiraahdo Sheikh Hassan Daahir Aweys ayaa isna dhankiisa diiday heshiiskaas maanta kala sanadkii 2018kii xubnaha ku jira ururka shirweynaha Islaamka ee la yiraahdo OIC ayaa ku shiray magaalada Muqdisho caasimada dalka maanta kala sanadkii hore ee 2020kii liiska xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo ka kooban 9 xubnood ayaa la soo saaray maanta kala sanadkii 1806 hogamiyihii Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday caasimada dalka Jarmalka ee Berlin maanta kala sanadkii 1962 ra'iisul wasaare xilligaas ee Soofiyeedka ayaa sheegay inuu aqbalay inuu gantaalihiisa difaaca ka rarto dalka Cuba waase buu yiri hadii Mareykanku asna gantaalihiisa ka qaato dalka Turkiga ay u yaaleen maanta kala sanadkii 1971 dalka Zaire ayaa la bedelay magaciisii loo yaqaanay waxaana loo baxshay magaca hadda loo yaqaano oo ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo maanta kala sanadkii 1978 madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xilligaas ee dalalka Masar iyo Yuhuuda Anwar Sadat iyo Manashin Begum ayaa lagu doonsiiyay abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ugu dambeeyna dhageystayaal maanta kala sanadkii 2019kii Mareykanka ayaa dilay hoggaamiyihii ururka Daacish Abu Bakar al-Baghdadi kadib hawlgalka dhacay dalka Syria.